dad badan oo dib u geystay Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin. Runtiina qofku haduu wax sheegto aniga maba taabtaba. Daari ala soo boqorna ma aan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha sacad ay soo doorataa ay noo keenaan oo ilaa ninkan boqor waay. Macnaha nin asaga hawshaas rabay waay, rabitaankiisu ka hadlay dad asaga markaas ku agadhow oo saaxiib la'aana way dhaayeen. Marka asaga nin xil haya ma aan oo hadda xilna qof uma magacaabi karo. حنا قفك ما خادك كرو، لكن أنت بخور لقد دورنا يا إيرس سمارة أقل مكرتيرين شو سوسارة أسبوع دب سوسارة أقونتي سا دادي سا وإن الله بس برلي ياي وإن أو شر هواي سوق بتعدين أو ككينا إنه كربش إنه سنقف أبو في إنا محكمة اللي بوع المارت اللي بدأ ويس أبو بس برم هسه جوين إيش وحير إيش وان كده معي مركب داير على سو سي سبع نو وحنا ما عابي كلا نو وحنا ما عابي كلا وحنا جديد كرماني من ملع مسكين هو دور بركو أسرع الحروب بها إلا الدفاع أو الصومالي لن أتكجله حتى أرجسوا عدو بغري هاي أما بقتل من مرة أنتوا تجو والبغر كي إذا سمعنا ربع هلاسي ما بيكرسين السودان ولا يكلت مرك وانين إسكه الله أنت أصلا إنا أضاف مرة لكن بيشي سأو سعد أو كبس خير قرنا يا مسلم واحد دخلنا أيها أنا كود حلنا بغر كإير السمالنا نو بس كمان نفكر سبرة ترى أو بنان أو كليرة ayaa raba inaa u shaaciyo 12 guddi doorta oo baarlamaan oo 120 la biso baarlamaankaasna uu doorto ninkaas boqorka oo la yaqaano beesha sacana hadda waxa waa baryeerti aan siinayna 7 maalmood haddii musharax igu soo gudbiyeyso iri samaalo dhan u yeela markaas hadaan rabana ana awood u leeyo madaxweynaha dibadda ka qabanaya curadkiya waa taa ma misinta adigana taa suudaanka iri samaali haddii iri samaali aniga balba suudaan soomaaliyeed aan ahaa suudaan hawiyaan ahaa suudaan idaaban ahaa suudaan muxuu ahaa maxamed iraba ahaa iri samaalana haddii markaan tagay ayaa ii magacaabay dhameeyay hawshii soomaali fan hawshaasna waan soo qabtay waan ku soo guuleystay daari ala soona waxaa la rabaa asaga laftigiisa shuruudihii uu ku noqon lahaa maaragtay boqor meesha ma yar hunuunna hadal maaha bariisina waxmaan bulshada markaa hogaaminayso waa in nin ay ku qanacsan loo doorto anu sidee suban ciglaan la yiraahdo runta kama boqo cidna aniga uma aabayeeyo laakiin cidii wanaagsan ayaa la dooranaya 120 qofood oo idi Soomaali oo lasoo xulay oo qabiil walba dadkii percentage ay ku yeesheen soo xuleen oo nin walba la miyaamiyey ayaa si daafura waxay u dooranayaan 11 nin oo u sharaxan beelaha kala duwan ee iri Soomaali si aan loo dhin xeer hebel qaata iyo ama qof aan muneen sida daari cala soo waa suudaan oo noo doorto inaan la dhin aan saas u daafura marka waxa weeye daairna waxaa laga rabaa wuxuu yiri dhibaay haddii hooyadu ku dheertay riyooda jooga haddaas u baa iri Soomaali noqon karto xataa mid saacad aan noqon karin imow aniga haddii kuma diidanay laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaan hawshaas dhisaayo حقنا أقول هذا إنا كسر قلب قشة هذه إيري سمال أو كدرتين هذا بخر كي أتاي حل كاس وأكون يري الدنيا من كهوش أسقابنا يا سيس بخر وغاس وحادثة سلطان بس مركز سلطان كي إيري سمال واحد بس يعني أنا من كنا شقادي سعدوس الأول أو يوتيوبر يا واسكر في هذا الشيء شغل سله هم قالي تذكر يا ليا في العلو اسمي أنا مركز أنت سلطان في مايو وأذكر عن سلطان كأوه خيال الدليل أنا يك قادم مايو أنا وحنا كبحنا دلواس عد أيال وكل بحية أنت بخر كوتر تمايا ما سو ما يفهم كوي التمني أو بخر كإير السماء وتر تمايا أو بقول إلى بعدين قفود أي دورتان أو مجالة هرجيسة أما جبوت اللي بده ورناي أما مجالة اللي راد بير الدب وسبح هذا مجالة الدقيين مجالة مفتوش حاجة إذا صدق أنا كسر جدا مرة إن أو مدمر يوصل بانكي حاجة اللي راد ومجالة اللي راد بير الدب مجالة اللي راد بيرمي magala la yiraahdo jabuuti ayaa lagu dooranaya marka daayirow haddii hooyada la qundheer tahay oo adiga aad noqon karto maaragtay boqorkii iri Soomaali 120 kaas qofood inay ku doortaan waa muhiim marka waxa uu wiilka odayga u eeg habartana ku eerla odayga ku eersan marka anigana waa ku eerla ana iri Soomaali waa ku eers waa ku eersan ana waayo hadda su'aalo badan ayaa warintu har iyo baro daayir xariso suldaan maxaa ku agtaay war aniga calankii Soomaaliland ina magaalada muqdisho ka muujiyo oo war saxaafadeedkii sheego maadaama aan aniga afayeen lahayn taasa igu qasabtay aniga baar cala soo niman si lamay ilaahayna nama simin meel aan uma simin darajo uma simin ilaahay aan laba nin oo shaqsiya oo caalamka ku wada nool oo hiraaba ah suldaankiisa ahay asana youtuberkiisi way marka shaqadiisu qabsanaya hadduu xilkaas rabana 11 inuu la tartamaya wax daafuran waay marka sida
داس وبار نساس عن بهلا واتاي داهر على سوكلي واحد كنت المامي صوت كسو كوبي ساينو يا يوتيوبر عن أنك قاري كرين أن إرسا مالي أورو وحواي ورك وحلاير نك رجع رنت وكان حسب مسدشو داهر على سو شقاء وقبت شقاين بل وقبت واحد هو سوبرين وعن واي سودان كيس عن مكسون تو هذا سوى أسباع وعي داو علش وسكوبي ما دام سودان كيس فرساري أسباع أسباع وعي أنت كلامه أسباع وبينه أسباع أسباع استراي شكو لي كان أولو برتي أبي حنتي أبي في أنتي تاري على شو يوتيوبر وحكو دباتي باش سعد وحكو دباتي هوي وحكو دباتي شركة وعيون وسيد هرمود وكرتا وحكو دباتي باش دارود وانين عن باش دارود أنا قاعد بفير العبان وما خبر دارود سياسيين دارود كبهوي دارود يدقل المرفل دخل هشيش أيون بنحسن هشيش كون نبان كان حرام محمود سلمان وبوبوري وحشمودة أيام ربع إنا صومالي كعبت مويان الدارات كانوا عقوم من أسير من عقدة كل حدوة من عقدة كل حدنا حد أنا قد ورم ما إنه إنه هو دانيا نقضه مركب يوتيوبر كيسي حتى وحاله غير بدار على شو أنتو يمد في مارت شاشة يمد ما بين أنا الشركة داش هرمود بدرنا أوبس هاي أفيان مده بدوني باش عبر دي برقفون أوبس ما بين وأنا هاي أفيو نكاس دبي أو بالفعل ما بين كمتة شو ما يفهم أنا عاد السودان كيسي تبين حالي يسلو صوح وحنا الدنيا كان قال ما يا كوبي أنا على السودان أنا على إسرائيل قريه مو شاشة بس إما وداد برهن مقلوش يا كوي تبين أكو أكتر تنسو بقولي لا تلنا أمرت أكو دورني سلك يا أنا يا إن هوس أنت أكو وشرو أن كوسو مجا أمرت بغر من بعيسو واي شرف ما ذي شرفت أي نبي بيسنسا خير كيس هذا ما نقول بيسو ورسولنا هرتاري أنا سويت غن ماس أنا ولا غبي يسا أو إرسا ما غبي يسا ورها دنيا ممكن أصلا بس فشل دوني أو في بدو سكوب في دوني نمر إز جالس دوني سلاو دوني أسب هذا شلو سلاو سلطانك وحمد الله عليك نور هم يا سلطاننا بريت وحن ما عاد يأدبدي وحلو دورني سو سارية شخص منك أطلوا برلمان كان نسيا سيد قبيلة أطلوا أنا خ سيد قبيلة وحلو سو سرانا سيد قبيلة دو وحلو لغن أنا خ أنا خبير معي قف معي قف كأي عيسى قف كأي أمانت سنة وما سنة ولا بلب عيد ما بعنا هذا التلفون وسوا وكان كمان وحي ودي سووا سؤال هذا سلطان عجلة يا وح أنا يغلب إيه غلب ما يشوف مركز سيدا سوا مركز نكاس سوا كي وحلا يا ترتن كاسا كسبا يسوا دياري شاشة إمو أنا شغلة إذا قبسنا أنا شغلة إذا قبسنا إسا وحين أنت أسكب بغانا داو عاقا إلا إذا مستراهي معنا أنت أسد كاقف وغانا مجر تاين العاقا سوق بطين داهر وحل العاقا داهر أسوق بنا مالي أنا يداهر نولي حتى العاقا سوق بنا صوت أنا من العاقا دينا يا معه أنا من إري السمالة أو مديسان أو بروح نقضة أو عالم كأنتو جروح وحكا نقضة رادينا يا معه دولد الصومالي لان الشعب كذا هو أهل خوف هل دولار أنه يدينا يا مجرد أنا ولو حامسنا إرزاق ذا إلهي إنه غري هذا أنا جاهر كان وحام كوسو قاري حتى عدد كورك يقدوبة أي وحور مركو قاري وياين لعجنكو مبحي يا هاي عين هلا أمانانا لعكو مبحي أنا وح خبت كذا وح عاد أورنت أنا لقى لقى جابني أنا وما كان دبر كان إلهي بان دراو وحنا دبي إله إله غمائر هذا وح دوني أنا إله وحنا دوني أنا أنا إلهي ما أونلاين أنا قف ودي سو مالي لان وأدل مساكين أيدي أبى معاونه أباه دولة الصومال أيدي أبى معاونه أباه نيك التاجر كا أسرع معلوم وبباهنو كباه يبل نبي نيكو كتاجر سين وكباه يبلني أنا باه يدي أنا مركب وامدا إلهي ودبوره أنا جي أنت إلهي ونسق أولاده محولا أنا شاك الدم وحبه على الحساب حبينا منطقة إلهي وحسن أباه إلهي واسينا هدا هو إلهي مقر مركب ساسا أمسنا مركب أنا جي داير ودد ولا لنا حولا أسكوك بسمين ما أنت أنا جي داير وعفينا أنت الله عجل الصوري قادان لي سير منك هم قرب ولا سكهر مري أسرع إزدلي وفق واي هذا وحيله داير وسكدليه أو سلطانكي أو وقدر بتجي أسوهم حبا أهين أو لا يا سلطانك أنا درس هذي وهم جروا وح ماشى صدقي أما وقفوا عيني أما الشخصيات وعيني علم وعي حتى مكسون علم هذي هو وين مركب كاس مركا إلهي مرتي ها هنوني إلهي التوفيق ده هو فجيو أنا وأود عيني وح كانوا إلى هذا ملح واتاي سلطان هولي لور مروح كوع على لسان قال الرئيس هذا نهين وحل أركي عدد كذا البني صدق قال إسلام مركان تكون شيء جيسين أباه أنتهاي إن لوسو كابو أو حاردة دقالة يري أي كسو جهدي مركب محد كديد إسا إن دقالة أسكوغة بتين دار عدكا قد نبحت واحا كجري إن سومالي لان لعاق طبانكم قاري ساكسواش ورنيو فيري وحوا إداد كاني سومالي دا إلهي باد جنو سومالي لان لعاق طبانكم قاري ساكسواش واني سومالي لان وحي إسيس أنا إسيس عيدا أن أشيق يلمالي أنا إي إلهي وأدي غلفتها وحبار هذين إسو حبيق هلي من سدي سومالي لان وحوي أنا waxay isiisay anay isiisay hadaysan isiin soo hada dahr cala soo wax isku qabteen soo taama
أنا جاي دار على سو إسكو إرساقنا مني إسكو شقنا مني إن سو أنا جاي كوي تمان قفوا ده على سعد قفل بوا السوري قفل بنا وحواي سيد السوري سو مالي لهم ويتقن ده البحواي سو ما يفهم نك اللي دار على سو هدول تجنا ولا سورينا مرك أنا جاي دار على سو إحنا نسكو ما كان درس إسكو أكون مني إسكو شق مني مرك سداسا وإسكو وقبسا مرك الدواء وحكر هذين يعني فلوس هذا كره هذا فيوس كذا أنا قلت دي منه لكن أنا جدار على سول عكس كوكب سمين عكس سومالا كسوق هذا سول لقمة يا بين سكوب ستين مرك دار ورهاد سومالا هذا العتة عن كسوق هذا هدي إسيسو هذي وح مكاسية ورسو هذا الليفن كده سول ده وحان كهرباء ده كسينا هدي كده ما تون كسينا سول ده وحان كهرباء ده وان كسينا ده سومالي بونس يعني أنا نيجي أنفرنا هوا حلا ويجيستو دار على سو أنا جا وحنا إسكو ما قبسن هدو يلا حتى سلدا وحن كرب واسينا وحلان مدي جاي لكن أنا دار وح إسكو ما قبسن السيد هذا بقى أنا هيرك وحن كوب جاره وشرفت عن كوره ودرجة عن كوره الساعة وحيرة ورنين كان جابنا سودان هولي أنتوا بنان كجوج أنتوا سكروا هوس وجرا ورنين جريت أدبوي حاجة قلبي لعقد دت بهم كوب قبسن دبا لعقد وحي تعمل وأكوستاتاد عنا سا ديلا عنا باسا عنا سحرة يقسنا ونقنسا وواحد ضعيفة ما أنت أنا هدان أنتوا هنتي ده اللي يلدو جمع عمل كي اللي يلدو جاي وحنا صدقوس وأنا قفكي وحربة سومالي أنا سكداي مربي وحكسو ور السلطان وحنا كارواسين أنا هدانا هدانا هنا ما ينلي أنا هدي فيري كل جان سعد دلا مسعود منكم مركو خلوا يا كل جيسو سعدة بس صاحب بدل ملح قفكي وحودي سواها يا مايو لكن منكم مركو بلو يا ماشو فريستا ولا دبور ده شدي شبري بري مصاد بي ما ماي يوسف مركو حوايا يعني لو مشغولين سلطان هولي نين إلهي وتو أو إلهي قرب تاجي هاي وحي أربنا إلهي بان ويدستا وحي دوانا إلهي ودد كان إيجي عليان داها دان وادكي سوى بني أدنا لكن آنيا وحا ليسيو ووح إلهي إيغوري وحا إلهي إيغورنا وحنا واكسق الدغسة وحنا وعنا إلهي نم هدا أمريكا دان تقو إلهي إرساغ ليه أمريكا يقصد دلا هدا سومالي لان جوغان سومالي لان يقصد دلا لكن آنيا مجيء كقرنت السلطان محمد عجلة إرساق ده ما أنت عناي دهار على سنة تيسي وقرنت سميره هدي ودينا ينا ألف كوجرنا مجيء سو قرنت مركل هو مشغول مع السلطان وهبل على عروس وقبل ستيني هبل ياها سكون مجيء من مني سكون أكون مني إلى هنا والبيو حسوا سو إلى هنا حسوا قلب يا مركل وهمي بسم الله وكفى سلام الله عليكم وضنا يا الإمروين كاسي وحو أه السلطان هولي oo difaacanaaya jagadiisi wuxuuna sheegay anigu ilaahay baan online la ahay aniga iyo daahir cala soo isku akoon ma banheen u yiri ilaahay account-kiisa gooni uga dhigay ana account-kay gooni uga dhigay ha Soomaaliya haday lacag siisay ana isii soo yiri macni waay isku marka wixii soo difaacday holey ha boqornimadana ana adoranayo yiri hada صندوق الله دجا ولو قدر تماني سلطان كي أنا بقرني ما مرة داهر أو يري يعني سلطان ما أهان أيو ويرر يا إسقنا حوله يا بقرو دارتو يري شلا يودت كدي باتي يي شركة هرمودو دي باتي يي سعد وعاي عوي تا تيا بلقى ربع ويرو يوتيوبر ها مركا أنا أسق إسكو أكاون مني هنا العكس سو مالنا أنا صوصي سي أنا إلهي إرسال قد يدا دور رمريك جينا يا haddana burundi aan u socdaa wiiri burundi iri somaliland u socdaa marka sida awgeed maxni isku account ma nihin wiiri marka ilaahay ma wax isku qaldaay kulaaha ilaahay ma accountada isku soo qaldaay marka daahir waxa aniga macni jeebkaygi accountkaygi lagu soo riday oo rabo ilaahay ma accountkaygi iyo accountka daahir cala soo ma kala yaqaan miya ilaahay ilaahay wax isku ma qaldaay wiiri marka sida awgeed waxaan aniga accountkaygi loo soo diray somaliland isii shaqo kuma leh marka meeshan horaan u sheegnay waxaan cuncun in loo socdo horaan u sheegnay marka kulley idinka ayaa raadsan doona walaalayaal sheeko la yaab leh oo ka dhacday ceelasha biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee ceelasha biyaha degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ee Mailand ayaa idinkaga dhacaya laakiin warar kooban ayaan ku hormarayaa sheekada cajiib waay Soomaaliland odayaashii Muqdisho ka tagay ee ka degay Hargeysa waxay la kulmeen maanta golaha guurtida maamulka Soomaaliland Muuse Bihi isaguna ilaaladooda kor buu u qaaday odayaashaasi lacal hadii dad caadifaysan ay weerar ku qaadaan si isaga aan loo waayin maadaama beesha caalamku ay isha ku hayso oo Muusena lagu xamanayo dad inuu laayo dad inuu xiro
مركا عبسي باه هيسا إلا لدى كرو وقاضي تريد دي شو أن رجينا ينو يهي علي قاف وعيس لأ تليه هوري قيبت تضبي إلا باتناد هيرشاب يلا كهول قلي جرتي جوغي مسجوا حالي وأوكسو بحي وأوكسو وطيع إذا مديسي وحيسي عدلو يمادي محاد أوكسو بحدي مركا اللي يرين وحو يري باور إغاها اللابا يفرسمان صدونتي لكن أرين كسيدا سوا أوكدوين يهي مسجوا حالته لو هاونيسي ماركيسي مانتا وحي تجين عيدا مكسو عدا إلدير يقلعت صوبتو أوكسو بحينا وحاوي شالي قلبتي هالك اللو يقان رونر جود البعد أما البعد ما ليرا دا إيو هلو لقابو حايسكو أرورسانا يي علي مدى اللغيسة كواسو دوني يي إن أي مساقوا وحا كجرة أي قررم صدان مركا سي تاسي آن أولعي نفتي سو أسو يابي وكسو عراري قدب كاسي ساقا أه وانيكي لها يي باشي دان دفاع هيا مركا لو ريسانا يي باشي وكسو عراري حالي تولي مساقوا عيد لي أحيد ويها ونيس إنتا سوا إنتا إذا عدا توس كان إذن كوكو شيقين نبضون بعوري او ودشاي شي شيقال او شليتوله ان ايدين شيغنا ان لدلي دل با لوغه تغي waxaa dilay niman macnaheen nin saacad ah oo macnaheen nin sakatirsan oo la qabtay waa bari lagu qabtay nabadoonkaasi markii dambe uu nuxnuxsaday waa uu nool yahay laakiin nolol iyo geeribu u dhaxeeya koomati ugu darnaydu ku jira iyagu geeribay uga tageen markii ay xabada ku dhufanayeen miskiinkaasi adduunyada hal gabar kaliya ka dhalay ee samafalaha ahaa ilaahay haduu caafinaayana ka kiciyo haddii macnihii adduunyada aan loo qorinna xanuun daran baa hayee usoo duceeya labada irid qofka marka la dhihi karo waay labada jid ilaahu mid u bixi waxaa weeye geeri baa looga tegay waxaa weeye goor dambuu soo nuxsaday laakiin nolol iyo geeribu u dhexeeya koomo xun buu ku jiraa villa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud Uganda inuu gaaray ahayd kasoo noqdo kadibna ma arkayse macnihii Ingiriiska uu soo aado saddexda bisha afarta bisha Geneva-na si socda ma soo noqod mid inuu soo maro madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka waxay hor dhigeen haddana option kale ee ah Saciid Cabdullaahi Dani haddii ka gelgelinaysid ra'iisul wasaaraha Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ka dhig dadba waxay isleeyihiin عمر عبد الرشيد علي شرماركة أو متشيرتين عثمان محمود بعد الروبلة يوسف ملاها الدني إيو هدي أي أكل مان عمر عبد الرشيد عمر أورون ساسا إسلي كران هدي ما شاسي عمر عبد الرشيد لكينو يا سعيد عبد الله الدنيا أورون أنا تن حسن أو كل جنكاس فرماجنا ويسكدوين سكرادان أوديغو تيرم كيوري حسن مركو جوغي مرو رئيس الوزراء ها سان رجينا ايو واغي شيخ شريف مو رئيس الوزراء نوغد لابا جير ميا تن او كتن ايجي ويلو اوغيا محو كو سمي اي حسن شيخ محمود هل نين او هويا مركو قرو عمر عبد الرشيد ساقن لابا نين او دارو دو قرو هل اغاسي ما حسن هدو قرو لابا نين او دارو دو قري نين قلن يقان اه او بلايع اه دارفور كسور دا وعمي ماشان هاد عربي دان صومالي دا ماشا سي حبت كاكا صور دعضي او ما اركي سي حلوودي سي آن ديگن او دولة نمادو دان حلوة كان ديگن آي وي صومالي مركا وحان او شاقي لها واريكا واء او كدايي ما هات صلاد واء او كدايي فقي فقي وحان او دان واي بحايان مدالة او كدايي وحلو حلو هو بواي دي الهي ميا آن دي سيدا قرشايسا صومالي مركا وحان او شاقي لها آن Soomaaliyeey Falastiin ma taqaanaan Falastiin midabkeedu ma cad yahay mise uu madow yahay hadda wax fahmaysan midabkeedu he waa cad yahay Soomaaliyeey Falastiin oo midabkeedu cad yahay jacaylka loo qaadi waayay 60 sano loo dhibaateynayo Soomaaliyeey idinkoo midabkiinu madow yahay ma falastiin baa la idinka jecel yahay magaca muslima wada wataan laakiin midabka ku kala duwantiin falastiin roonaan loo roonaan waay soomaaliyo soomaaliyey ma idinka la idin roonaanaya intaasi ujeedkayga haddii aad garateen
jawaabtiinu isoo waca haddaad garateen waay. Suudaan waxa ka dhacay waad u jeedaan. Tabta annaga aan ku soconaa loo wadaa awooddoodaa la rabaa in la wiiqo. Haddii labada daran ee mid dooro kuwana Masar waay, kuwana Imaaraad waay, walba kuwa Masar wataa ciidamada ah wax yar wadaniyad ay ku jirtaan. Ya marka Soomaalina intaas fariin ugu filan. Suudaan oo ugu weyn qaaradda Afrika, dalka ugu weyn ah, mar aan dheerayn iyadana waxa way xibin iyo xeeb, saasi saas calamay kala suran doontaa. Haddii Ilaahay uusan nasri siin Soomaaliyay, Suudaan miyaan ka caqli badan nahay oo ka aqoon badan nahay? Ma ka wadanisan nahay? Baa sidaasi loo galay. Toban beri gudahooda Qartuum say noqotay. Haddii ciidamada militarigan walba Masar ba taageersanaadaane, haddii aysan gacanta ku dhigin dalka, aysan isku qabanin, Suudaan xaafad xaafad baa loo qaybin. Waxa weeye dowlad tabar leh macnaheedu ma ka dhalan doonto, federaal baa la marsiin sida annaga oo kale. Shidaalkeeda waa la boobi, khayraadkeeda dalka ugu hodansan ee webiga ugu weyn mara caalamka, finita la muusika. Marka gadaal isugu noqda, hal dal oo Imaaraad intuu taageeray horumar uu gaarsiiyey aniga ii sheeg. Soomaaliya uma heli kadhaan nimayow Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa lagu goobto. Hal dal oo Imaaraad ay taageereen, Imaaraad horumar uu gaarsiiyey, ma ii sheegi karaysaa? Laakiin Turki haa waa haysaa. Ciidamadu noo dhisayaa daliil kugu filan, meel kale haddaynan aadin. Marka Soomaalida gadaal ay isugu noqoto, waxaan rabaa sheeko inaan idinkaga dhaco. Marka hadda ceelasha biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland, qiso la yaab leh ayaa ka dhacday toddobaadkan hadda aan ku jirno gudihiisa. Nin wacdaan ah, wacdaan waa hawiye, wacdaankana meesha way degan yihiin, oo qurbahan ka tegey ayaa guri ku lahaa ceelasha biyaha. Dhacdadan idaacadaha inay baahiyeen uma malaynayo, laakiin annaga waa baahinaynaa. Way ninkii gurigiisii waxaa ku jiray ijaar, macnaheedu nin baa ijaar ugu jiray oo ma arkaysay qoys leh. Gurigu waa bulketi, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Ninkii marka uu baxay qurbuhu ka tegey gurigiisii inuu soo arko ayuu u tegey. Markii horena macankaysay ijaar ayuu ka qaadanayay qaraabadiisii ah ijaarka uga qaadaysay. Ninkii guriga markuu tegey uu dhex galay waa la waayay. Gurigiisii ijaarka loogu jiro markuu kormeeray ceelasha, ninkii waa la waayay. Ilaa ninkan ijaarka ku jira guriga xaas uu leeyahay, xaaskiisii iyo dad uu soo diyaarsaday oo ku qaraabo ah ayaa wada qabtay, way dileen. Markay dileen kadib, guriga meel ka mid ah derbiga u dhow bay qodeen. Markaas kadib ninkii meeshay ku aaseen kadibna way ku shamiinteeyeen, antalloogay saareen. Ninkii waa la waayay, ninkii qurbaha ka yimaada male. Qaraabadiisii markay dambe raadin bay bilowday ninkii. Say u raadinayeen gurigii ay tageen, gurigii ninka uu ka maqan yahay islaantii baa joogta. Islaantii gurigii in lasoo galo way diiday, waxay tiri islaamka ma ogola in ma arkaysee nin gurigiisa ka maqan yahay in loo soo dhaafo. Marka aniga ninkayga idam uma qabo in ma arkaysee aad soo gashaan. Waxaa la yidhi waxaasi ma jiraane gurigan inaan galnaan rabnaa, qof baa naga maqan mulkiilihii gurigan oo qurbaha ka yimaaday, ninkaaga wacamaha wacan anaga inaan galno waay.
naagtii markaa ninkii oo shaqo ku maqan ayay wacday, waxay tiri hebelow war dad noocaasa albaabka taagane waa ilaa waa ilaa guriga waan gelaynaa bay leeyihiine, maxaan yeelaa? kuwaas maa yimaadee? Haa, okay. Telefoonkuu ka dansaday, ninkii uu sii cararay. Adiga gabadhii iyadoo diidanay nimankay galeen, ninka guriga iskale ee la waayey qarabada la ah ilmadeertiisi, ninkii markay guriga galeen say u baarayeen, markii dambe gurigii meel ka mid a waxay ku arkeen dheg soo muuqata, dhegtaanay ku arkeen. Soo uma jeedaan? waxaad arkaysaa bulketi derbi u eg oo haddana dheg, waad aragtaa sooma? Allaare, marka dhegtan nimankii way duugeen qofka, habeennimay duugeen ma ogtahay, laakiin shamiintaato dhegtii aa soo muuqata. Ninkii macnihii godka marka la geliyey derbiga agtiisii ayay macnihii god uga qodeen, ay ku shamiinteynayeen, ma ogtahay? Ilaahay amarkiis. Marka dhegsi oo bannaanka muuqata shamiintadii waaga maa ku baryay ma ogi? Soo uma jeedaan? Dhegta waa taa, derbigii waa kaa, meeshay kula shamiintay waa agtiisii, marka dhegtiyaasaa u muuqata, meeshiiyaa laga raacay. Marka way sawireen qoyskiiyaa sawirkan soo qaaday, ilaa hadda idaacadaala lama wadaagin, sawirka waa kan anaa ahay. Meeshiiyaa laga raacay, ninkii meeshiiyaa laga soo saaray, meydkiisii isagoo macnihii jirdil uu ka muuqdo uu bararay. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii waa la duugay. Hadda waxa weeye hadda iyo dacwad iyo howl baa taagan. Haddaba ninkan la dilay oo dhegtiisii aada u jeedaan, oo guriga iska lahaa, oo gurigiisii lagula shamiintay, wuxuu u dhashay wacdaan, hawiye waay. Magaciisii waxaa la yidhahdaa Abuukar, ninkan dhegtiisii meesha yani lagula shamiintay. Intiis kale waa la duugay, laakiin dhegtiyaa soo muuqatay ilaahay amarkiisa. Ninka guriga ka kiraystay ee guriga deganaana waa nin habar gidir oo cayr ah. Marka ninkan waxaa la yidhi qurbuhu ku maqnaa adduunyadana hal gabaraa la dhalatay, walaal kale lama dhalan. Ninkan guriga iskale ee la dili doono, laakiin ilmo adeeruu leeyahay. Ninkaana guriga muddu macnihi kiruu ku jiray. Allaare, marka ninkan cayrka ah isagii islaantiisii malaha waxay istuseen sida muuqata in ninkan hadduu yimaaday qurbaha ka yimaaday aayar ay tartiibiyaan, ay iska farsameeyaan, ay dilaan, markaas kadib markaati beena ay samaystaan guriga innaga iskale ay dhahaan, maadaama macnihii ninkan walaal kale oo la dhashay gabar ma ahane, gabadhana indhaha ay u shutaan waa ka gadanay, ama ay dhahaan haddii la raba gabar nin qabo waayo waxay sheegaysa male, kuwaan ilmo adeertana leh guriga annagaa gadanay. Waa kana caddayntii cabdilshadeeyey meelahaasi shahaado waa laga samayn karaa. Markaati been ah, kuwa dhaaran ayaa jira mogt, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, adoo isagoon ku aqoon ku dhahay ninkan anaa aqaan, shabaabaan isla ahay, kuwa ku dhahayaa jooga xamar, dhaar u taagan $6 la siiya ama $20, kuwa shahaado suuriyaa jooga xafiis walba, maxkamadda waa kayle, maxkamadda haddaa rabti markaati waxaa kuu jooga lacagtaada bes, kuwa dhaaranaya xoolo aadan lahayn qof haddaa ku qabsatid, wallaahi waxaa iska leh hebel hebel, kuwa ku dhahayaa jooga. ilaahay jahannama ciyaar uma samaynin islaamnimada aan sheeganayn. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Faarax la yidhaahdaa, ninka oo cayrka ah oo gurigan ma arkaysee macnihii kirada ugu jiray,
ninkan marka aniga caruurtiisii ma garanayo ninka la dilay laakiin ninkan faarax la leeyahay oo cayrka ah oo gurigan kirada ugu jiray oo ijaarka ugu jiray faarax la yiraahdaa caruurna wuu leeyahay xaasna wuu leeyahay marka xaaskiisii way la ogeyd already markii lasoo istaagay albaabka way diideno way og tahay dadkii ijaarka qaadan jiray guriga way garanaysaa dadkii macnii ninkan wakiilkaa ilmaadeertiisii iyadoo ay taqaanay macnii tiri may islaamka ma ogola islaamka ma ogola in ma arkaysee nin gurigiisii loo dhaafo isagoon idam laga haysanin marka ninkaygii macnii ma ogola in guriga lasoo dhaafo iyadoon ma arkaysee idam aan laga haysan markii dambea lagu yiri niyow annaga gurigan waa gelaynaa qofaan naga maqan e waxaad yeelaydaa ninkaaga idam weydii ama ha weydiin sug bay tiri marka telefoonaan u diraa marka telefoon ay u dirtay isagoo shaqo iyo meelaha ku maqan markay u sheegtay yaa yimaada noocaasa noocaas miy aha zam telefoonkii uu ku dameeyey jaafilinkii uu fashilmay ma ogtaa ninkii uu fakaday allaare marka markii dambe iyadoo diidanay nimankan galeen gurigii sida loo baaraayay derbiga meel u dhow ee dhig kasoo muuqata marka gurigiiyaa la baaray ehelka macnihi ninka gurigii say u baaraayeen derbiga agtiisi ay ku duugeen ay kula shamiinteeyeen waxaa weeye labanka macnaa bulketi maalle agtiisi derbiga ah meel u dhow marka duugitaankii dhegtiyaa macnihi muuqata dhegtana macnihii shamiintaday u ekaatay sida macnihi bulketi labanka ay saarayeen miya mise antalog antalogay u ekaatay soo ma jeedid ha antalogii aad dhegti kasoo muuqatay meelahaasi meesha mafiin mujada ilaahay amarkiis mani or oraday ku duugeen miya ma ogi derbiga dhinacan derbiga waay ma ogtahay dhinacan derbiga waay kanna waxaa weeye bulke antalooga meeshaasi macnihi dhegtii way kasoo muuqataa ninkeeda wuxuu u cararay reerkiisa sawirkaas sida yeelaya derbigan midna wuu taagaya midna waa dhulka kamarada sida ah sawirka macnihii derbi taagan aa lagu ag duugay ninkan ay ku ag aaseen mugdiga intay dileen waxay ku dileen badeel iyo waxay ku dileen faas iyo ay ku dileen adiga jirdilay u dileen ma ogta way isugu tageen hadda ma fahmaysaa marka laakiin shamiintay diyaarsadeen wixii way diyaarsadeen ma arkaysee macnihii mutaleel miyaa ladhaha antalog wixii way diyaarsadeen way simeen dhulka barandada way lasi simeen derbiga agtiisii laakiin dhegtiyaa soo muuqatahe marka dadkan ehelkaas say ninka u raadinayeen waxay arkeen dhegtan oo soo muuqata oo derbigan agtiisii dheg ka soo muuqatay arkeen marka sawirkan waxaa soo qaaday ehelkaa soo qaaday annaga seen ku helnay waa kuu sheegaya saan ku helnay ehelkaa soo qaaday dhegtii marka annaga wayna soo gaartay hadda ma fahmaysaa marka sheekadaasaa horta ceelasha biyaha degmada afgooye ee gobolka shabeella hoose ka dhacday hadda marka wacdaan iyo cayr baa isku dhegan wacdaanka meesha way degan yihiin goofafay ku leeyihiin hadda marka macnihii guri aad leedahay dad maba laga ijaari karo marka siiba hadda habargidir ninkaan habargidir waay waxaan sameeyey hadda marka shaki waxaa jira qurba haddaad joogtid soomaaliyow meeshaa rabti ka joog soomaaliga wuxuu ku hamiyaa inuu boos samaysta ma ogtahay gurigaaga ciddaa ka kiraynaysay aba su-aal ka taagan haddaa kiraysta haddii aad tagtidooba lagu dilaaba si gurigii lagaala wareego marka sagaashan iyo dhowrkiya waxaan arki jirnay mareexaanka iyo daaroodka markii dalka laga saaray guryihii waa la degay ma ogtahay habargidiraa degtay inta badan marka nin baa imaanaya wuxuu odhanayaa gurigaanaan leeyahay in laygala xaalaan rabaa xataa halii celiyo waxaasuu u socdaa ma ogta markaasaa waxaa lee gurigan maa rabta haa haye bannaanka fadhiiso gambaraa loo keenaa shaaha loo keenaa odaygaa loo tagaa nin noocaasaa yimaaday oo gurigaanaan leeyahay dhahay oo daarooda odaygii wuu soo baxayaa xabaduu ku dhufanayaa goormeel la iswarsanaya marka hadda ka hor waxaa dhacday marka dhacdooyin noocaasa maadaama ay dhaceen nin baa baxay gurigaygii ma arkaysa ayaan rabaa buu yidhi anaga gurigan iskale allore marka aabaheena u sheegaynaa bay dhaheen gabadhii way baxday gambaray meesha usoo dhigtay allore marka ninkan wuu shakiyey
horan wuxuu u maqlaayay waa isku dilaa abeena u soo shay gudaha markay aaday ninkan uu baxay gambarkii meesha u baneeyay gabadha aabaheed oo baadiye ka yimaaday af ku fariistaaleeya gabadhii guday u tagtay xaguu fadhiya banaan gambargaraanbarsa fadhiya ahaa okay marka inuu toogtuu rabo marta uu soo baxay dhararax gabadhii aabaheed u toogtay ninkii daarood uu cararay already macnii kursiga kuma nagaanin marka dhacdooyin noocaasaa dhacay 91 92 93 94 95 ilaa 2000 baasha way soo taxnayd ilaa hadda si howlaha si hoosay u socdaan macnii gurigeyga anaale ma dhihi kartid haddaad tiraa waa lagu dilayaa haddii dacwad aad gashid banaan lagaa helo waa lagu dili waxaas ilaa hadda way taagan yihiin laakiin hadda macnii dhibka jiraa waxaa weeye hawiyii gudihiisi waay xataa ma ogta adi guri haddaad leedahay maanta cid aad ka karaysid maba taqaanidba yaa ka karaynaya kan aad ka karaysaaba ku dilaya hadda maskiinkan waa la dilay qurbuhu ka yimaaday wuxuu rabay waxaa laga hadda nabadoonkii shiiqaaleed ee la dilay adduunyada samafaluu ahaa adduunka intaas isagoo da-leeg ilaahay hadduu hal gabar siiya hal sana jir ah maantana nolol iyo geeriyo u dhexeeya way miskiinkan ani ma ogi inuu xaas leeyahay caruur leeyahay laakiin adduunyada waxaa la dhashay hal gabar sida naloo sheegay marka gurigiisii macnihii bulketiyo ka dhigtay macnihi inuu macnihi guri aan leeyahay waa kaa qurbuhu ka yimaaday ma arkayse waxaa laga yaabaa inuu gabar rabay inuu guursado xaas inuu yeesho ama inay xaas u degan tahay qurbaha ilan intaas uu soo dhididaayay uu soo rafaadaayay gurigiisii markuu dhex galay oo dadkii ijaar kuwii ijaarka ugu jiray aa dilay kaaga sii daran ninkii naagta keliya ma dilin way waceen qaraabadooday waceen bal ummad dhan oo ku heshiinaysa ka warar makri qaraabadii aa la wacay waa laisugu tegay waa la ciijiyey ninki isagoo bararsan oo jirdil ka muuqda aa laga soo saaray hadda meeshaan haddana kaaga sii daran meeshay ku duugeen derbiga meel u dhow maarag macnihi derbiga meeshuu maraayo meel u dhow ay qodeen way geliyeen shamiintay keensadeen iyagaa fuundi noqday bulketi antalog ama mutuleel wixii oo dhan way habeeyeen way ku shamiintaateeyeen maba la fahmeenba macnihii xataa bulketiga midabkiisii midab shamiinto u eg markay dambe dusha laga saaray ma la kala fahmayninba laakiin dhibka jiraa waxaa weeye ilaahay kaamaradiisa ma qarsoona ma ogta ilaahay caadil waay makri haddaad samaysid ilaahay dhinac buu kaasoo gelinaa ilaahay amarkiisii dhegtiiyay hilmaameenhe ma habeennimay ororod ku duugeen ma waagiyaa ku qarxay I don't know marka ninkaasi walaalayaal faarax uu fakaday abuukarna waa la cunay gurigiisii mashaqadaasaa ka dhacday toddobaadkan ceelasha biyaha marka mahad salaad iyo markay ku dhahayeen wixii la dilay lama sheegi karo wixii dhaca lama sheegi karo meediyaha digniinta marka la siinayo waxba ma gudbin kartaan lalahaa ujeeddada laga lahaa waxaa weeye dadka xoolahooda in la dhaco weliba sharci waxay ku qoreen sharcigii la baasgaraynayay 10 sano wixii ka horreeyey waxba laysuma qabsan karo soomaaliya soomaaliya oo dhan 10 sano wixii ka horreeyey haddii 10 sano wixii ka horreeyey beer dad aa qabsatay ma laisu dacweyn karo 10 sano wixii ka horreeyey haddii guri dad aa qabsatay ma lagu dacweyn karo 10 sano wixii ka horreeyey haddaa qof dishay ma lagu weydiin karo 10 sano wixii ka horreeyey haddii bangi aa dhacday ama xoolo dad xoolihii aa ku taajirtay oo loo jeedo ma lagu weydiin karo sharcigaasi ayay ku qorteen baasgaraysteen ujeedka waa maxay ujeedka waxaa weeye macnihii wixii dadow annagaa qabsannay gurihii dowladda annagaa qabsannay waxaan oo kale inala weydiiye ma ahan waayo idaacadahana waxaan inay sheegsheegto ma ahan waayo farmaajo markuu joogay xitaa khudbadda markuu soo istaago khudbaddiisii uu shigshigaa handhakaabwa aa la dhihi jiray idaacadaha meel laga istaaga ma lahayn for now hadda idaacadihii aaway meel ku sheeg idaacadihii qaarna waa la handaday qaarna lacag baa la siiyey hadda ma fahmaysaa qaarna waa la handaday aan ku dhahay qaarna lacag baa la siiyey kuwii kale ee la qaban waayeyna macnihii waa la sasabay xamar baa laga soo dejiyey baasaboorada laga qaaday filimaana laga duubay xamarna kama bixi kartaana la yidhi $300 oo cayr baa la siiyaa hadda ma fahmaysaa dowladda wax kama sheegi kartaan baa la yidhi maxaa kan ugu weynaa hotel doorbinu qaxooti ku yahay
هو لي أكو شيء مركا معني واحد لكرام ملي مركا واحد يا ما هن دعاية إن لشيء قال الدي داي مركا ولا ليال سلطان هو لي نما أركي سدفاع إسوات أركتين هذا وحو يري بروندي أيان أصف رايا لاتين أمريكانا إيري سماله معني وكلاسو شرايا ساسو تاقاية مركا كل لي أني بوغي بروندي إنو إيري سماله جوغو هذا وحو كسو هلا يا هل دولار نمان كاسي قاركود وحال لشيء قال إن دوليغا لدوبة اي عنان اي برام برادة وحاني اينا اي عنان على شايغا ودامادا سيقار كود انيقا ما اوغي متاقين لكن بصاصك مركا سارانتا يوحالا يري دولي الدبان سيدا ماركتاي ولا وين ايو مركا تسعوتيد نمعادا لغو كينا ايو سيسنتا ماركا سيسنبوز كمعان بوركا نولاشا تال اي عمبها بابايغا اسبانداسك سفر كمركا تاي اسكن نولانا يسيد حقنا وحالا يري وحالا لغو كينا ايان دولي لسو دبي برام برا لصو معني دبي ألوغو كينا سيدي لوس أوكالا أنيغا متاقين لكن سيدي اللي إيش راقي واي إنان عاي وجود كيغا ماان لكن سيدي آسا كجرتا اللي يقول مركا هولي ما أركي سي معنيه مر مؤغي إنو ماشاس دولي إيو برام برا كسو عوني ربا I don't know مركا إرر سمالا ماشي جوغا هدوب جوغو برام برا يحنان سو ماان دولي يحنان سو ماان إساقي مركا سلطان كي كوي دولي إيو برام برا يحنان أيه واي سو ماان إنك استو جاقدي بلوغو هايستو مركا ولا ليال وان إدي سلامينا Soomaali gadaal ay isugu noqoto waxa Suudaan haysta ha aragto waxa Falastiin haysta ha aragto Soomaaliyay isdulminta gudina joojiya miskaxda fura marka insha Allahu ta'ala irri Soomaale ugu dambeyntii hal dollar halay ururiyo ayay ku dhamaatay irri Soomaale ee ururki ahaa waxay natiijadooda ku soo dhamaatay daahir cala sawi aniga Ilaahay isku account naga ma dhigin Ilaahay accountada isugu ma qaldo dadkaas lagu leeyahay wax ها حكومانو داد كاسا تلاه اللي قسو قلي ليه حبكا مجران واي ها سو مالنا وحي اسيسي انا اسيسي ها انا ما اركي سي معني ما اسكو اكاون بان نهي سيدا سي باشو مرهي سا و حفيز كفران ارك يلولك انت اوضا حيسا نيكل هوا واي هوا دا يوحكا مقع عابايان هوا دا ما اركي سي سلدان لغو يهي هوا دا بقر لغو يهي هوا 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 مركا مرهبا مرضا بإنان مقع يدو سوقات قادو inaan maanta afjaraan raba laakiin wax la yiraado irri Soomaali ma jiro beembay ahayd awr kacsibay ahayd shilin baa lagu cunayay waxa ajeeb ah Ismaaciil Umar Geele ayaa loo xil saaray baa la yiri nabadeynta iyo dejinta Suudaan ma yaabtay Janjaweed Soomaalana meeshay ka dagaalamayaan Imaaraat taageeray Janjaweed Soomaali meeshay ka dagaalamayaan waa kuwan markayse macnihi dadka kufsanay dhacay qurtum sida Soomaaliya waxa la yiri marka waxa madax looga dhigay Ismaaciil Geele nabadeynta dalka Suudaan garbaha ishaaya isaga nabadeynay wayaabe Soomaan markaasi marka irri Soomaali heer wuxuu maray inuu Suudaan nabadeeyo kana dagaalamo ayuu maraya ha abkay dowladdu dad nool maas u daaha marka irri Soomaali ilaa Djibouti ilaa Suudaan ilaa Burundi ilaa Latin America daatsan haydeen meeshii dib uu ka dhacna anaga nabadeynayna roble nin uu macni adeer u yahay oo hadda dilay nabadoonkan sheeqaaleed aan xusuustaa roble hadda koor inuu yiri wax walba gudiyaan u dhisaa wiiri ikraan tahliil faarax kiiskeeda gudiyaan u dhisay wiiri gudigiisana weligiis ma shaqeynin haddana nin ma jeerteena sidii gantaal oo kale isu soo tuuray ra'iisul wasaaraha gudaafadii ayuu dhacayaa buu yiri isagiyaaba dhul boobay haddana gudiyan u dhisay yiri haddana ra'iisul wasaaraha la afgambinayay baa la yiri bal madaxweyne ra'iisul wasaaraha afgambinay waliga ma aragtay gaashan la sare gaashan la hoose oo gaashan la sare u dalacay waan aragnay laakiin gaashan la sare oo gaashan la hoose u dalacay ma aragtay madax fiiri ra'iisul wasaare afgambinay madaxweyne la arag لكن مدحوين الرئيس الوزراء أفقم بنا يكور نكي أمك عابي أفقم بنا عقل ميا هدنا رئيس الوزراء أفقم بنتي سي قديان أولي سيوري هدنا آمينو قفكي دلي أنا قانو قديان أولي سيوري هدنا بسكوت لنانكي أو ماركي سي قد بدأ يكو سيكتي إيه بسكوت ديقي إماراتك أوكياني أو رئيس الوزراء مكروني أكواشي هدنا قديان أولي سيوري ماركي دنبو حيو سيوري جيي guddigii doorashada iyo
هذا وحيري روشكا يوكرين قديان أوليسي حني روشكا ظلمي وكسوه على يوكرين قديان أمك عابي لكن إلهي هذا ما أركن قدي قاسي إنتاس أو قدي أمك عابي رابلي مت شقدي سكسو بحي أو نتيجة شيئا ما أركن قدي دي سوءنا ومك عابيين أول إلهي هذا روشكا قدي رابلا كمقن يوكرين تان لعذابي يا guddigii roobla ku maqan wuxuu ilaalinayaa inta diyaaradood ee duqeysa guddiga wuxuu soo qorayay ilaa hadda Ukraine inta qaxday wuxuu ilaalinayaa buundooyinka la jabiyay magaalooyinka burburay laamiyada burburay inta ma arkayse dad ku dhintay inta askar ku dhimatay inta maxabiis la kala qabsaday ruushka Ukraine inta NATO hub ay geysay inta diyaaradahi isqarxinayay Iran keentay inta bayraqtar macni maash ka dagaal gashay guddigii ilaa hadda way qorayaan kas kana soo noqon maayaan ilaa ay malaku mowt Soomaali uu soo dago malagooda u galo marka ibtilo way anaga marka waxaan horan u sheegnay waxaan dhaanay nima waxa waxay soo wadaan fiiriya hadda hooyay markuu hadlay muxuu ku dhahaa إيري سمالي تضبط دل أيو دقين إيه أفريكا وحو دقين سوماليا إيه سوماليا إيه أفريكا كلها كالي سوماليا إيه سوماليا أفريكا كمد ماني وهي تضبط دل أو تيرنا يعني كو شيئا مركو حو لها إيري سمالي حو دقين هاي ديقلي مريفلو إيري سمالو كله يموك تاي إيري سمالي حو دقين كوفرو دقين هاي سوماليا نو دقين هاي جيبوتي دقين هاي هرو أفلا مركا إلهي بروندي kumadar ay garow iyo boosaasi mashiigi karo ay burtin le ana markaa waxaan dhig jiray nimankan waa adoomadii Cali Yusuf daaroodku way ka baqaan waxay dhahayaan raxweyn afgooye Soomaali baraw Soomaali marka Soomaali qoryooley Soomaali walaway Soomaali sablaale Soomaali buur hakaba Soomaali baydhabo Soomaali waajid Soomaali xudur Soomaali tiyeglow Soomaali eel birda Soomaali aata Soomaali bar dheera Soomaali buur dhuuba Soomaali xaqay u soo goynayeen buula xawa Soomaali kismaaya Soomaali buule Soomaali diisor Soomaali qasax dheera Soomaali ufurow Soomaali labaatan jirow saydheelow Soomaali way dhahayaan aan ku dhahay way soo wareejinayaan xamara Soomaali xariira Soomaali beledweyne Soomaali jawhar Soomaali مكانة سمالي شيدلة سمالي هذا ما فهمه يسا هوية سمالي كمسلة هوية سمالي ويدا هايان سي اسو ودان لو سمرهب سمالي مطبان قرور سمالي قل جر سمالي اما قري جر سمالي بندير اللي سمالي مركة بندير اللي مراي باشو ويسو بنجره يسا مركة بندير اللي سمالي بيتري مارك تاي راضي بيتري جيسو فلاقي هاي يا او عجلة دماركة سبيتري كمركو فلاك نقونا نواق اسبدلا قلزور سمالي بنديرت لي سمالي قال كعيو افكو مرد ما يستيري كران مركة قال كعيو سمالي ما ودا دي كران نايا اسكبر داف بورتين لا سمالي منتنه كران ان داي مركة بورتين لا سمالي بوريا قب سمالي شاهد كسكي قبها دقية هاي سمالي ها إسراع دا سمالي ها إسديد دا سمالي قرو سمالي نغال سمالي دنقرية سمالي يكا يكا سمالي قرد سمالي سنجل سمالي شير بي سمالي عيل دوفار سمالي عرم سمالي الحمد لله سمالي لاك سمالي غاريوه سمالي سواخرون سمالي قولي سمالي بوساسو بندر قاسم سمالي نمر دي كران وا الدومدي علي يوسف اباهي وين سمالي انا يدهان اسكبا داف ساسان دهي اني وي سو وريغت سي سو وريغن ايسي هاد ملي هندقل اي مريفلا وا سب سباد هاد دي لي سباد هاد دي لي ديقل اي مريفلا سب واي عورت كينا واي ملي
waxay macnaheey shalay ay soo riixayeen oo dhan hadda ma keeneen aan idiin sheegay laba sano saddex sano ka hor kaarka ay xoqon doonaan ugu dambeyn dadkaa ku yaraan ku dhahay meel ay tagta male ha mana dhihi karaan ilaa hadda joogadeenna labada kun saddex iyo labaatanka hooley hal maalin isagoo dhahay bay dhabo waa reer soomaali aa uu dhahaa car garow reer soomaali ha dhaho burundi uu aadaa burundi iyo latin america soomaalo waayuu kuleeyay laakiin kuwaan ma dhihi afka ma soo marin karaan afkaa lagu dhufanaya way annaga marka heesaan ka samaynay isla waxaan saddex sano sheegaynay anaa ka sameeyay heesta aniga aadan ingiriis ah iri soomaali hees la yidhahdaan ka sameeyey ha hadda ma fahmaysaa ibtila ibtilaan ku bilaabay waa dhegaysateen laxankana waa saaray marka waxaan dhahay bay dhaba soomaali aa soomaali aa soomaali laakiin mana dhihi karayno dhibba dhibka jira afkeenna ma karahe burtiinla soomaali ma dhihi karno garow soomaali ma dhihi karno hadda ma fahmaysaa ma dhihi karno hadda ma fahmaysa imaaraat soomaali waa dhihi karnaa masar soomaali annagana etoobiya maxamed raxwey saasay ad heysta marka waa dhegaysanaynaa insha allah walaalayaal mucjisadaasaa ceelasha ka dhacday dadka guryaha iskala how taxadara haddii guri aad gadatid qofka aad ka kiraynaysid bal iska fiiri insha allah ibtilo
kuba nabadiya nolol ku daro wa ilmihi raaxa weyno isku arkayo banko urur dirir samaalaha ooman isbarbar isbara bilqan ibtilo ibtilo abwaan maahi marka laakiin abwaanada waxaan rabaa inaan raali gareeyo heestaasi mararka qaar aan ka macsiyeystaa heesaha ma arkaysee marka sida ay wax u socdaan inay khalday yihiin aan arko annaga waa kusoo dhex tuurtaa marka ma arkaysee abwaanadana ha iga raalli ahaadaanu laakiin heestan iri soomaali waxay daba joogtaa sanooyin ka hor inaan dhihi jiray nimankan iri soomaalay soo wadaan bay dhaba iri soomaali burtinlana ma dhihi karaan saasaan dhihi jiray ma ogtahay markay ugu dambeysa way la yimaadeen anna macnihii waa kusoo tuurtay baashaydii ma ogta kooxda mailan waa u dhiibay miraha iyo laxanka markaan saaray marka insha allahu tacaala ma arkaysee soomaalidu waxaan u sheegahay suudaan cashar ka qaadato falastiin 60 sano dhulkeeda lala wareegaya cashar ka qaadato nimayaho wixii noodana aan fiirino dulmiga annaga isku wadna aan joojino waan islaamaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii nebi maxamed firdowsa